magaalada New York ee dalka Mareykanka maanta waxa ka dhacay gelinka dambe shir degdeg ah oo golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu isugu imaanayo kaas oo ay dalbatay dawladda federaalka ee Soomaaliya diiradana lagu saarayo aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Soomaaliya oo xubin ka ah golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay oo ay cambaaraysay kana hortimid talaabadaas Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland iyadoo ku tilmaantay gaf iyo gardarro isla markaana waxa ay sheegtay inaanay aqbali karin madaxweynaha Soomaaliya oo shalay khudbad u jeedinayay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arintaasi sheegay oo waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay doonayso in dagaalka bariga dhexe uu soo weeciso dhanka Soomaaliya sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka bariga dhexe ka wadaan hase ahaatee golaha waxa ku jira sidoo kale xubno cambaareeyay oo Soomaaliya ku taageeray in go'aanka Israa'iil ay ka hortimaado dhanka kale safiirka ama danjiraha u fadhiya qaramada midoobay Israa'iil oo arintan ka falceliyay waxa uu sheegay in shirkaasi la isugu imaanayo looga hadlayo arintaasi hase ahaatee waxa uu adkeeyo oo qoraal oo baahiyo uu ku sheegay in Israa'iil aanay ka gambad doonin go'aanka la xiriira aqoonsiga ay siisay Somaliland wuxuu sidoo kale sheegay in go'aanadeeda Israa'iil ay u madax bannaan tahay oo markay doonto ay gaari karto arintani waxay imaanaysaa iyadoo talaabada Israa'iil xiisada ka dhalatay ay sii xoogeysanayso Soomaaliya waxa ku taageeray dawlado badan oo ku garabsiiyay halka Somaliland ay ku adkeysanayso in iyadoo ay ictiraaf raadsanayso cidda ay ka heshana ay markaasi u tahay muhiim taasna ay sii xoojinayso